waftigan uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cali Ow Yuusuf oo ay weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland gaar ahaan guddida dabagalka hantida qaranka iyo xidhiidhiyaha mashruuca nidaaminta maaliyadda ee BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland mudane Xasan Faarax Maxamed ayaa markii ay ka soo degeen madaarka Kigali International Airport ee magaalada Hargeysa warbaahinta qaranka Soomaaliland uga waramay safarka ay ku tageen dalkaasi Tanzania iyagoo sheegay inuu safarkaasi qaatay muddo 8 cisho isla markaasina dalkaasi ay ku soo baranayeen nidaamka ilaalinta lacagta iyo habka ugu haboon ee dabagalka hantida iyo sugnaanshaha maaliyadeed. Ugu horeyntiina waxaa safarkaasi ka warbixiyay mudane Cali Ow Yuusuf guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland. Waftigani waxa weeye wafti ballaaran oo ka socda baarlamaanka Soomaaliland oo ay la socdaan xubno ka mid ah wasaaradda maaliyadda BFM oo ah xafiiska maalgelinta. Waxaa maalgeliyey safarka iyagani xafiiska BFM-ka iyo World Bank-ka. Safarka iyagaasi wuxuu qaatay 8 maalmood buu qaatay. Waxaanu tagnay dalka Tanzania caasimadiisa. Naasir Cali Shire, guddoomiyaha dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa isaguna ka hadlay safarkaasi. Ruhaantii safarkan waxaa safar aad u muhiim ahaa marka loo eego qaranka Jamhuuriga Soomaaliland. Waayo xeerkani waxaan ku tilmaami karaa inuu muhiim yahay qarankan. Waa kow, wax ka qabanaya waxa loo yaqaan maamul wanaagga wax ka taraya, oo waxa meesha ka baxaysa nin keligii intuu wax soo iibiyo meel taga oo marka haddana lacagti isaga haddana dhowna aan cidi xisaabin. Laba, wuxuu xoojinaya waxa loo yaqaano daahfurnaanta iyo waxa loo yaqaano accountability-ga la xisaabtanka. Wuxuu kale wax weyn ka taraya shaqo abuur buu samaynaya oo waxa ka farcami doona marka xeerkan la ansixiyo. Intaas oo hay'adood hay'addii boorka qandaraasada ee maamulaysay waxa ka farcamaya hay'addii loo caaban lahaa marka cidda qandaraaska bixinaysa iyadu ay khalad gasho. waxa ka farcamaya ciddii samayn lahayd ilaa xataa muxuu ahaa waxyaabaha ay dowladu doorsay inay iibsato. waxaa kaloo intaa dheer investment dhammaan hay'adaha adduunka oo dhan iyo shirkadaha dhammaadka waxay ka caabanayaan ma lihidin daahfurnaan ah xagga wax iibsiga qandaraasada. marka haddaan xeerkaas samaysano waxaan wuxuu suurtagelin doonaa in ay shirkadaha caalamigu inay ku soo dhiiraan in dalkan ay iska dhaco. ugu dambeyntina waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Faarax Maxamed, xiriiriyaha mashruuca BFM-ka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland, oo uu sheegay inuu kulankaasi daba socdo sidii xeer loogu samayn lahaa nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliland. ujeeddada safarkan shaqo waxay ahayd Soomaaliland sidaad ogtihiin waxay waddaa oo wasaaradda maaliyaddu ay waddaa gaar ahaana unuga BFM-ku dib u habaynta shuruucda maaliyadda lagu maamulo si aynu u helno isla xisaabtan iyo daahfurnaan iyo islamarkaana u tirtirno wax loo yaqaano musuq oo hay-adaha dowladda looga saaro. xeerka ama qabyo qoraalka xeerka qandaraasyada qaranka ama iibka qaranka ayaa la yaala guddigan. xeerkaasoo muhiimad gaara ama muhiimad gooni u leh dalkani guud ahaan. weli waxaanu ku shaqaynay xeerashii hore ee dowladda hore Soomaaliya ee gaboobay kuwaasoo aan la jaan qaadaynin nidaamyada casriga ah ee wax iibsiga qaranka ee ku salaysan maamul daadejinta, ee ku salaysan qiimaha lacagta ama value for money wax la yidhaahdo, ee ku salaysan daahfurnaanta, ee ku salaysan isla xisaabtanka aan la jaan qaadaynin. si aanu taa u gaarno waxaanu doonaynaa guddigaasi inay wax ka soo bartaan nidaamka iyo hay-adaha kala duwan ee wax iibka qaranka ku lugta leh iyo qaabka iskula xisaabtamaan iyo qaabka laisku xisaab celinta loo sameeyo inay ka soo bartaan dalka Tanzania. waa Cabdulqaadir Cabdullaahi Nuur iyo Cawl Cabdikaahin, telefishinka qaranka Soomaaliland, magaalada Hargeysa.